gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland ayaa daariyay macallimiinta qaadaysa imtixaanka ardayda shaqadoonka ah. Faisal Fiifa ayaa warkari ka soo diray Soomaaliland. Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaanu tartamayaasha muwaadiniinta ah wadarinta xubnaha guddigeen oo xil saaray kala hadinta iyo sidoo kale kala saaridda in ka badan 2,000 oo dhalinyaro ah oo xilligan danaynaya inay ku tartamaan 30 kaalmo shaqo oo hore u baahisay hay'adda shaqaalaha dowladda kuwaasoo ka banaanaday hay'adaha sidoo kale wasaaradaha dowladda ee Soomaaliland. Waxaana kulankan dhaarinta ka hadlay ismarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyay ujeedada gaaraneed ee kale in qabashadiisa. Farxaan Aadan Haybe gudoomiye hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland iyo sidoo kale Cabdisalaan Muuse Guuleed nataliyaha mashruuca Well Bank CSSP. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Awal Ilaahay baa mahadle dhammaan wakiilada ka socda wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka. Waa uga mahadcelinayna ka soo qaybgalkooda halkan oo ah maanta inaanu isugu nimid ka gudiyeysaan imtixaanka iyo habka imtixaanku u dhacaayo iyo imtixaan qaadistaba aynu xulanay oo aynu kala xulayno 2,000 iyo dheeraad tartame oo u tartamaya 30 kaalin shaqo hore hay'ad shaqaaluhu soo xayisay. Kaalmahaas waxay ka dhasheen hay'adihii iyo wasaaradihii dib u qiimeyn lagu sameeyay structure-kooda walow iyo kuwa baahi loo arkay inay muhiim u tahay in loo qaado kaalmo shaqo oo ah capacity injection oo ah TMBs. Waa afsoomaan hadaan shaqo muuhibada kaalmaha xoojinta in lagu xoojiyo xirfadlayaal wax ku tara wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda. Wasaaradahaas oo ah hay'adda shaqaalaha dawladda oo 5 xubnood loo doonayo in loo qaado, wasaaradda maalgashiga oo kilkeed halkan fadhiyo oo 3 xubnood loo doonayo position in loo qaado, wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumeysiga oo 2 kaalin shaqo la doonayo in loo qaado, wasaaradda ganacsiga oo 3 kaalin shaqo, wasaaradda caafimaadka oo 3, wasaaradda arrimaha dibadda oo 3, wasaaradda shaqo gelinta oo 2, wasaaradda difaaca oo 1, wasaaradda qorsheynta oo 3, wasaaradda maaliyadda oo 3, iyo wasaaradda isgaarsiinta oo 2, iyo xafiiska hanti dhowrka guud. Intaas ayay ka kooban tahay. Xubnaha waxaanu kula dardaarmaynaa inay waqti badan siiyaan fiirsasho badan iyo deganaanshiyo badan inay ku wadaan mas-uuliyadda 2,000 iyo dheeraadka muwaadin ee u soo tartamay shaqooyinkaas. Idinka la idinka doonayo mas-uuliyaddaasi dhabarka idin saarantay Ilaahay inaydu ku ogyahay. Waana idin dhaarinaynaa biidnillaahi tacaala. Dee dardaarankaygu waa intaas. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha xigeenka hay'adda shaqaalaha, saraakiisha kala duwan ee ka socota, wakiilada oo ah wasaaradaha loo qaadayo shaqaalaha TMP-ga ah. Waxaan jeclahay inaan sheego ujeedada ugu weyn ee loo qaadan doono maxay shaqaalahaasi oo noqon doona qayb ka mid ah barnaamijkii mashruuca ee World Bank-ka uu hirgelinayo. Ujeedadiisu waxa weeye in capacity injection loogu talagalay wasaaradihii laga hoos saaray assessment-ka lagu kordhinayo muxuu ahaayey xirfadooda iyo muhiimadooda. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan xasuusiyo imika inay tahay feeskii 3-aad oo sidii hore aynu soo wadnay 2 fees oo hore ayaa jiray. Sidii kuwii hore insha allahu tacaala transparency-ga iyo fairness-kaba aynu ugu wadnay si lamid ayuunba insha allah qaybta 3-aad u qaadan doonaa. Feeskii 1-aad hay'ad shaqaaluhu waxay ilaamisay 10 position oo talent management ah, 7 ayaa guuleystay, 3 advertisement ayaa lagu sameeyey. Phase 2-aad baa jiray oo sanadkan horeentiisii ahaa oo 72 position ahaa, 20 position baa lagu guuleystay, 7 position advertisement bay noqotay. Maantana waxaan u fadhinaa baahinta iyo bilowga imtixaanka 30 position. Insha allah rajaynayno in dadka ku haboon ay soo bixi doonaan qaybna muhay advertisement u dhici doonto. Taas waxay ku tusinaysaa habka nidaamka qaadista imtixaanku uu yahay nidaam daahfuran oo markasta oo la helo advertisement iyo positionada la buuxiyey waxay ku tusinaysaa sida ay hay'adda shaqaaluhu ay heeganka ugu jirto in la qaado imtixaan qanciya bulshada iyo tartamayaasha
يدك قوم تله يودك سومالي لان سيلو ديري قليو عدالة يو سبنان شح هبك هي نظام كده فرنانده لو قاضيو تاسنا وامد هيد شقالو هو أي بالله إنه يقاضي هو هاي قرنك الآن أنا غفر حسنا هاي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جسوماري كيبل أرجيسا.